لها دنيا وقوت تحارى ورياني تقتدي كل أفتبا وحبا لقات حراعي لقات حراعي عرنتي مركا تاقا ولا لا تعالى تيما تدا مركا مغنوا عينا دو توغيسو او تشتكيو تلماما هاتاني نتو سالينو تيانتي او تيكسي بودلان تابقا نغوي تيانتي او تيكسي بودلان تابقا نغوي waxaan halka ku dhagax dhigaynaa in xarunta dugsiga farsamada gacanta ee Galdhogob oo runtii ahaa in dhismayaashii xilligi dawladda hore la dhisay oo muddo burbursanaa aan rabnay inaan dib u soo celino dayactirkiisa iyo shaqadiisaba waxaan ku faraxsanahay in maanta halkan ka dhagax dhigano waa arrin muhiim ah ee mashruucyada Galdhogob laga wado maadaama ay xarun ganacsi noqonayso xarun dhaqaale ay noqon doonto waxaan rajaynaynaa warshadaha abuur mid doona dhalinyaradii ka shaqeyn lahayd inay halka soo baxdo sidoo kale waxa maanta fursad u soo helnay inaan soo dhagax dhigno gurigii odayaasha ee magaalada Galdhogob waxaan kaloo sameynay dhire mashruuc dhireyn ah oo dad dhalinyaro ah ay wadaan oo aan rajaynayno in bilicda magaalada iyo dhammaan deegaanka gobolka Mudug wax ka bedeli doono waxaan ugu bogaadinayaa bulshada reer Galdhogob guud ahaan bulshada reer Mudug sida isxilqaanka ah ee mashaariicda horumarinta ay u wadaan waxaan runtii u rajaynaynaa in mashaariicduna sii socoto dawladduna si dhow ayay ula socon doontaa mashaariicdaas iyo fulintooda waxaan rajaynaynaa mar dhow in mashaariicda dhinaca tacliinta ay horumar badan samayso jaamacaddii in ay halka ka timaado dugsiga farsamada uu kaco dhalinyaro fara badan oo hadda aan fursad hayn ay fursado heli doonaan waxaan u rajaynayaa magaalada Gaalkacyo horumar ballaaran oo runtii aan u rajaynaynaa Ilaahay idinkiis aad bay u mahadsan yihiin magaalada Galdhogob aad baan uga mahadcelinaynaa runtii sida ay wax u qabsadeen guddoomiyaha degmada Galdhogob iyo golaha guurtida iyo dhammaan aqoonyahanka iyo qurba joogta runtii Galdhogob oo kaalin weyn ku leh dhismaha cusbitaalka aan soo booqanay mashaariic badan oo halka ka jirta wadada Galdhogob iyo Gaalkacyo isku xiraysa intaasba runtii mar walbana dawladda kaalinteeda qaadan doonta waxaan rajaynaynaa magaalada Galdhogob isbeddel muuqda inuu sanawaadka soo socdo ku dhici doono dadka iyo deegaankana waxaan uga mahadcelinaynaa muddadii aan joognay sida diiran ay noo soo dhaweeyeen oo runtii annagana fursad noo siisay inaan si dhow ugu kuurgalno xaaladda dhabta ee deegaanka jirta mashaariic dhowr ah oo dhammaatayna aan u furnay kuwa horena aan u dhagax dhignay insha allah marar badan oo kusoo noqnoqon doonaa si aan hadda ula socono horumarka ee magaaladu gaaraysa aad